وخاصب marka dadka Soomaaliyeed tusaale ahaan waxa inoo ku ah dadka Soomaaliyeed aakhir kasta isku dilayno isku dilayno isku dilayno labada ugu dambeeya waa la qabsanaya ama iyaga istilaay taas waa xaqiiq yani waa u soo joogay 30 sanadood ayaan jira waligaa dawlad Soomaaliyeed ma arag dadka Soomaaliyeed isku naxbihiin un baan arkaa markaan qurbaha joogno waa jecelahay kuwan dariskayga salaanta islaama dhaafno laakiin gudihii waan isku dildilnaa dawlad laakiin ma samaysan karno balka durjaanka baan ku nahay gudaha marka arinta bullaan marka u soo noqdo bullaan chance fiican bay haysataa haddii kadib inaysan maanihi isku mashquulin waxaan Soomaali iyo waxaas iyo howlahaas ka baxdo gudaheeda inay ka shaqaysato siday dawladku noqon lahaydna u howlgasho taas way adag tahay laakiin maanta adduunkan nimankan ka taliya oo reer galbeedka la dhaho diyaaru ma aha inay mataqaanaa afrikaan oo haddeer misna dawladda cusub adduunkan kusoo biiraya United Nations ka sitinka helayso oo hadhow cod yeelanaysa iyo waxaas iyaga diyaaru ma aha laakiin way adag tahay laakiin dee wixii laga badin waa in la sameeyo weeyaan kaas Soomaaliya oo la haysto inaan dalka kula dhigno yani stillna xal ma ahane laakiin meeshaan xamar oo kale tahay haddii la yiraahdo dawlad baa laga sameynayaa wax suurtagalaya ma ahan oo xamar dawlad ma ka dhalan karto taas inaan dhimanayo sidaan u ogahay ayaan u ogahay sababtoo ah dadka xamar jooga ma u diyaarsanayn inay dawlad sameeyaan waxa weeyaan waxay u arkaan macnihi waxa wax laga shaqeysto xasan oo kale tahay haddii wuxuu ku jiraa inuu lacag helo guriga dhisto qof kale ku blame garay laakiin ogow waxa Cali garan waayay ba Ismaan garan waayay oo Faarax garan waayay oo Cabdullaahi garan waayay ii sheeg ma governance ba ka soo socota Axmed Madobe mise Muuse Bix ba ka soo socota mise waxa ka soo socota Cali Goodlaw asoona soo fort macnaha jirooniga oo dhan soo dhameysay marka maxay isku maagayaan hadaan nin ninka kale ka bilayna jir aqabadan nin dadka ka saari kara haduu san jirin isku maagaysaan kulliin ciirtaad wada murjisaan ha dabarkan waa lacaytanta waay maxaa isku caaysaan Puntland marka this is your choice ama Soomaalidaas baan ka mid ahay dheh wada fashilan oo governance ka meel laga mara aan aqoon oo damagsanaysa oo nimo maalin darsanayo oo ayaa macmacaminaya shacabka qof ka coodanayo ka tagayo intuu iska rarixiyo maya hebel baa khalad lahaa maya isagoo qalqalinaya ka tagayo ana ayaan u xariftamaya qualitative la'aan isna aamin ma gaspa ma mateniba ma farola wakii ka horeeya qiyaamaan isamcamanaya wuxuu isleeyahay sida Cali Baysteenki waa laandheeranimo in dalka la xukumo laakiin really isagoo eedooyinkiisa gabay buu dalka ka tegaya oo quslaya macnaha canjeeladiisu canjeelada ku darsada that's why he's laugh absolutely ciyaalkii buu gabay eedooyinkiisu buu gabay ayaamuu dadka xadxaday wuu tegaya wuxuuna kaaga tegaya hawiya xun isaaq baa xun waxaas buu kaaga tegaya hadda anigu kuwaanan ka adkoo saa u leeya laakiin everybody else baa sidaa by the way marka dadkaas aad la mid tahay ku dhex jira waxaa loo soo hoggaamiyo dhibaato iyo rafaad inay macnaha Puntland ay saysato kala daadato ma garanaysaa dadkii ku soo qaxay oo rayidka ahaana uu dhex tuuran yahay midna labada danaynimba ani marka Faadumo ahaan aqaligeyga yar waxa ay soo baxay dadka dhamaan hayana dad u danqanaya inay sa jirin dadka macnaha qofka maarta masuuliyadan duu qaatay maanta ki dhaawacan hoos yaalla ki kalena qeyladiisa maqlahayo oo doorashadiina lugaha kula jiro inuu qarxa joogo qof u beernaxayin aniga intaa ninka banaanka iga ah maxaa iga galay dowladdiisa maxaa iga galay doorasho soo socoto maxaa iga galay afaarihiisa aniga tumi maba ii xisaabnaba believe me or not waxaa ii xisaaban 10 months yah oo 2023 ah wixii annaga korka naga gaaray yah qofkayna u xisaabsanayn adigana xabaalahaada badee dar yani xisaabtaada korkayga saaray soomaaliba ma wada nihini ma garanaysaa waxa weeye magaalo madaxda soomaaliyana waxay noqon doontaa garoowe cid laga baryahayana malaha doorashadan waxay ka dhici doontaa garoowe cid laga baryahayana malaha xukuumaddana waxay ku soo wareegaysaa garoowe cid laga baryahayana ma jirto soomaalinimada halkaasay ka jirtaa shacabki soomaali kii alla kii wax wiil yar oo iyo gabar markay isqabsadaan ee hala soo gowracala leeyahay meeshuu u tahriibahayo u cararahayo hooyadii aabintu ka hoos bacarray uu nabadgelyada raaxada ku seexanay waa Puntland waxa walba dabeecad inaga xumaatay haddaan dabeecad balahayn ba laakiin ma tago waa ma tago runtii
ما ولا يا الله منتخنا ما اسكتوا ربي أنا ونوين مركز أقول لكن كاسوامي ما كتر قال يبو بدين يا سوري يعني أنا ترول غريني سرقنا دنيرة ذا ونكلي راه هادت أنا حلو لازم وفي عن سما وفي على ماش أنا ما أفكر جدا يا ولد أفكر مية جدا ما يبو نظر أمريكي نظر أمريكي هذا شو حلي دم سكوا قط واو ويت هيو حيت هي هذا أنا اسكتوا غريني ما هني وهو انه جد لا قال لي ان وا انت شرعيه لين هاي او وحو لو يشينيو او لو يشيو لين و ايفيدنس سي لما تقانا اتليست انا استفسرت ما بف ارنا او بلاتفورم سي سي من با واحد لدود جبان كوان يرا دينتا كبحنا افرق في ماستان ويقولنا ما سواشن حبو مركا قف سومالي دون حوغا ايموشنال وي انت شنو عرفت انت و دغانا اسكا تريك ما تقانا عرونا ما مد و اسكا دغيا مسلم منا marka audience bay rawaan marka mid kala ama wax ama mid oo dhaahay la doodo kromosna hadba qof baad aad isku soo tooraya okay ayagu ma ahan wa ما كفاية لسا فأذن قفك محاك محاك دي سلسا مركا حدمتنا إلهي ومركو يلي يعان لو تجين أو يعان لفريسا هديك رأيكو قرانو قنسا انتو قف عن أركي over the years وانتي وآلين إلا لدو دان يعني فوتشنا يعان مركا لقاح الله يو بلو قادي يا أسل كادي سيدي وبلاوتي وحودون والقران يا مركا لقاح الله يو شراركي نبضين تاها markii dagaalada 1994 kii ay ka dhaceen gobolada Waqooyi oo civil war ka ahaa oo bulshada gobolada degan dhexdooda ay ahay oo gobolada laftirkeeda xitaa awdal oo kala u dhaawac weyn gaaray ee sidii loo aasaasay iyo qaabka loo aasaasay waxay ahayd nabad iyo wada noolaansho weysalka ku haystay aragtidii marka shakhsiyaadkii politicians ka ahaa shirkii mataqana advantage ka qaatay oo ku orqacsaday aragtida oo mataqana numberka yare dadka ay qabaan hadda wali oo ku dambaysana taas ay mataqana yey ka urtay oo ay let's get to the point why is that man to wait with the kadi waagi ha marka macnaheedu waxa weey aasaas ka soo baxay waxa isbedelay ma aha la saana ismaha all the different I see waxa la saana is that what you saying ma wala la saana ma la saana laga ma hadlo markii Waqooyi galbeed ee Togdheer laga hadlo oo bulshada ku nool gobolkaas labada gobol oo Waqooyi galbeed ee Togdheer laga hadlo boqolkiiba ma taqana lazdan wax ka yeyo let's do mathematics Somaliland Britannia kulli population qasilad how many what's the number that you'll give them after a million fiiri population ku luguma samayn no because I've listened Mogadishu had 5 million and just give me a ballpark I'm gormay imano may ka aha kulli ta waana xaalad khatara marka maxaa xaaladan lagu ma jiri karo
oo maalinkasta jamhuur lagu soo loo soo dirayo oo ma taqaana kuma jiri karto marka where we go from here walaa adeero aniga arko in xukuumadu waa inay xoog saartaa beesha caalamka inay xiriirkooda adkeeyaan waa inay ku laaftaan ma taqaana dual track system key oo ewel midland oo cadawli kaarkiis la marsaday 2017-kii in dib ay u soo celiyaan runtii ninkan maxaa la yiri maxamaadi maxay ahayd runtii qowracan geedka ma waabto ma ahayd su-aala ku weydiiyey maxay soo kordhinayaan shalayto niman xildhibaana ka ahaa wasiir ka ahaa waxa weeye puntland waxa weeye munaafacaadkeeda qaadan jiray shaqo maanta markay waayaan inay cararaan muqdisho tagaan ay la baxaan buuxyaro barankiyo maakhir la yiraahdo waxa weeye puntland meel laga soo cedheediyo maxay puntland yeeli kartaa adeergacaliya waxba ma yeeli karto safiiro arrimahan horey aan uga hadlay nimanka waa niman warshadii puntland ku fashilmay waa raggii horey arrinjaan ah lafahooday la cararaneen arrinjaan wuu joogaa dalka afarta cararay afar waxa weeye kuwa dambi galay kii xildhibaankakuwii toobadkeennaga daay dani la heshiiyey ee doorashada dhinaca kasoo wada jeestay ayagii baa labau kala jawaab ma og tahay kuwana dee qaadi cudurriiqnimadoodii ku sii adkaysteen oo waxay dabada la galeen dam jadiid kuwana mataqaanaa nin puntland musaafiris kaga maqan hadda cabdiraxmaan dheere puntland oo dhan musaafiris kaga maqan yahay xataa gobolka uu sheeganayo kama soo degi karo musaafiris buu ka maqan yahay inuu martidaa noo yima in halkaa lagula kulqoonsiwada laga wada hadlo marba qolo la isfariisto waxaa jira la sameeyey oo jira civil society oo mar kasta qabta oo dhan PDRC haddana waxaa ku jira barnaamijka civil society ee retreatka maanteedho weyn in wasiirada television loona furo dadweynaha su-aalo la xisaab ra'yigooda gudbin karaan taladooda gudbin karaan sidii hadda maantii dhaweydo aad bay dadku ugu bogeen way soo jeediyeen waxyaalihi waliba anaad u jeclaaday waxaa ka mid ah laba su-aal dadweynaha oo aniga kolle xiise gaar ii lahayd midi waxay ahayd nin wuxuu ahaa nabadoona ayaa weydiiyey wasiirka abni wuxuu ku yiri waxaa dhacda anu mararka qaarkood caqabada kala kulan askari howlgal ku dilay cid inaanu annagu magtiisa qabiilku arrintaa maxaa dowladdu qorsho ka leedahay oo askarigii aan dib la noogu soo ra waxa uu geli wasiirka abniga bakeyn ayaa ka jawaabay wuxuu yiri askartu dadka dhibaatada ugu badan soo gadhoweeya iyadoo dadweynaha abnigooda iyo badqabkooda ilaalinaya laakiin 1% hadday wax geystaan dowladda ayaa bixinaysa wixii howlgal uu ku laakiin tutasito qorisid qaata oo khamri ama alcohol intuu ka dhergay qof xabad ku dhiftay reerkiina weeyaay hadaa rabtid aniga iskuay dare marka waa meesha ay ugu liidata weeye waana meesha laga dumin doono xasan sheikh baa intuu troll farm yar u samaystay maalintii iyagoo dhan waxa isugu dhufta marka nin dhalinyaro ah oo aan saxiibanahay baa hadda kahor wuxuu yidhi aniga ma wuxuu yidhaahday troll farm kambaniyada businesska sidii troll farm loo samaysto baa hadda waxay ka siisan tahay ya inaad dagaal qof ku qaado inaad qof troll farm ka fudud inaad dagaal qof marka waxa wey haddii aadan maaragtay dee wixii aadan fahamsanayn waagii hore dadkii hore maaragtay si kale isku dagaali jir lakin adduunku hadda waa isbedelay awal CIA keliya hadda wax badan baad isku barteen marka haddardeed waxa weeye dadku waa inay la jaanqaadaan wax badan waa arkay dhankaas iyo wax badan bay dadka ku tagaan in badan baana marka waxa weeye kolley dee waxyaala badan waana jooga cumar insha allah si fiican baana u wada hadli doona email baa udurtaa contact fiicanna wada yeelan doona insha allah warcabsi aq soo dhawow macalin maya waa cumar ballan ha naga qaado inuu intaa sameynayo oo uu dad nagu soo noo keenayo oo arrinta conversationka la bilaabayo hadduu ballan naga qaadi karo oo iyadoo aysan isdifaaci aysan ahayn mataqaanaa iyo jirow laba shan qofka isku keena warasid hal qodob oo ka soo baxayo la fulinay may arag dariiqii shalay buu hayaa evasiveka ah oo sii socon soo socodka isaga marka by the way ma eedaynayo i admire him maxaanu eedaynayn dee waxaan inayn dalka oo dhan oolin baan ogaa waxaan dalka oolin maxaan isaga ugu dhegdhegayaa marka it's not there in the country wariyaha governance 21 sano kuwii xukumay baa garan waayey oo dalkoo fashilan ka cararay governance ma waxa u malaysay wax dhubuqdhubuq lagu hela miyaa u qabtaa waa sovereignty waa hadda aadan nasab ahayn lama haweysto haddii kale way ku dilaysaa waa laga cararaa if you are not up to it ha haweysan
ورد ما يلاقي عن جالك عنه وشاك يدتك نوالبو دعدا عنا يعلول وين انتكو يما ذو الحسكرة يعني نوح خبانكرا وحين كودا ما نيسا يدوين كسبو اللينا يا وماشك عرر يا دو بنت لاني وروحي دالك اللي قوى يهديدا كينين لابو طرق صدادتك أردا وحي دالك اللي قوى إذن كنا آل عيدين هديدا أوكعين أو if you cannot rise to that occasion ولا لو دالك أنو اسكبو طرق سنة ياهي النمر بو اسكدر در سنة ياهي مرنوا لغا سيدي يا مرنوا سيدي ساهي كسي وضو كسو وضو dadka la joog waxa ay la qabso maaladaada marna iga leexad dhe marna ka leexo ba macbiilka iska ciyaar iska xariiftan laakin wax weyn ba la gabayay waxba xaq ah waraaq ba soo waday waraaqad soo waday dabadaada iga tus intaad cid kale u geeyin before you don't deliver it to rest of somalia show me in here come do it wana la dhaqi kara wana la maamuli kara dhibaatoodu wax weyn qof somali ah umban dawlad soomaaliyeed waxa la hubaysan samaysan karin hadda waxa xaqiiq noo ah in qaybta Soomaalida Kenya ku hoos jirta waxa weeyaan in sidii dadba waxa weeyaan dawladda amal bay ogol yihiin oo in Kenyaatiga Soomaalaan way diyaar bay u yihiin sidoo kale ku Ethiopia jooga in sidoo kale tuqaar keenan in qurbaha jooga ama Yurub ama America meel kasta dawladahaas ay ku hoos nool yihiin si adab leh u joogan in dambiyada iska ilaaliya way cabsadaan waliba way jarayaan si fiican bay u nool yihiin laakiin markii waddankii la tago ayay dhibaato timaadaa marka anigii hadii la rabo in Soomaali si jirto waa inay anigii dawladda yar yar u qaybsamaan oo kala googo'aan sida ku kala tagaan anigii iyo waan kala tagin oo wax guud oo mideyn kara way sameysan karaan markaas oo ah inay korka iska ilaashadaan oo Soomaalida Djibouti oo kala taajirta iyagana waxay ku nool yihiin oo kaliya waxa weeye dadka duwan ayaa la nool oo aan fartaas iyo Carabiga waxba ku dhex jira laakiin Soomaali socon haday ahaan lahaayeen waxa weeye sida naamal bay u burbursanaan lahaayeen laakiin inta ay naga badbaadeen ayaa wax tahay ummada kala ku dhex jira laakiin Soomaali kaliya haday meel isugu tagaan waxa weeyaan maaha wax si soconayo dawlad ma sameysan karaan dhulkan Soomaalida ay degan tahayna waxa weeyaan waa batan haddirtaas la isku haysto sida uu socoto dhulkan in laga wareejiyo ayaa la rabaa is it possible Abdirasaq dawladda Saudiga waa tii baqash ku timid Puntland ee rabta wada shaqeyn Puntland inay la yeelato inaan qaadano lacagtan dinaarka ah Soomaali dinaar in aniga waxaan u maleeynaa maleeyga waay in hadii laga cusado Saudiga in arrinkaas nagala shaqeeyo lacagtaas dinaarka qaadashadeed wax possible ah dawladda dhex xataa in qaadato ay u egtahay laakiin deemalahayga waa adin maxay kula tan weydiin lahaa in currency-gaas dinaarka aan qaadano si dollarka looga waa Umar Shaashaas waan maleynayaa horta lamsa Abdirasaq maya Abdirasaq Abdirasaq ayay soo dhaw inkasta mowduuca ka baxay aniga waxaan rabaa inaan u sheego gabadha ayaya lacagta dinaarka waxa iska le Kuwait Saudi guma laha Saudi wuxuu isticmaalaa wax la yiraahdo riyal Saudi riyal isticmaalaa meel Saudi ga ka baxsan oo Saudi riyal isticmaashana on haatir ogahay markii laga reebo exchange rate ka macnaha inaad sarraha qofka wax sarifa in lacago ay Saudi riyalka lagu sarifi karo ma ahane qof sidii circulatory note u qaatay meel Saudi ka baxsan ma maqal weligay ma maqal ma aniga riyalkaas interested ku aha dinar ama riyal midkay ahaataba laakiin riyal maya riyal ma ir dinarka iyo dirhamka dinar iyo dirham marka ku xig ku base gareysan yihiin dinarka kulay dahabki ku base heshiisiyo oo la xamayo la isku day oo aan dawladda federaalka laakiin dawlad goboleedadi tariska hayo hore wada jiray dadkoodi arrin shadarte la isugu dira dabkaas umaro adeer adigoo raaliya haddii wax marka ma waxa adigu ma waxa leedahay paranoia umba waxaan keentay ma jirto ma waxa leedahay hadda koor dawlad Soomaali loo soo dhisay intay meela oo aan adduunka taageerin intay dhowr wadan oo Carab tagtay xogagii salada loogu soo riday iyadoo xamar joogta oo fila aan ka bixi karin dad reer Puntland intay xogagii u soo dhiibtay ay dagaal ka dhex riday oo dagaal lagu tirtirmay lagu yaani Puntland baa isan jirteen oo nasiib ay isaga jirtay oo ninkan hadda maalmahan miidiyada ku jiro boqor buumada oo xitaa uu ka qayb qaatay
مركا عاد تاني واتي وكعوق بدن تاعي وكعولاد بدن تاعي وكعقوسي بدن تاعي تدك بدن بكل هذا هاي مركا سيباد مركا وانا نوقع نساء يعني إن هاد كهذا الشيء إن دجاله متقنا يغلفت هو ضد كقرية هاي إن قبيل أو للي هو بروكسي وور يوحى كأني إن ضد كهوب كل واقع بيني يوم ما يوحى كل سوتش سوتشين هايو أول بمشي أول قط كتيري أو إسك قرحي إيو أنت متقنا تأن أملين ميتاس إن أي وحلوق يعني وحلوق شرحي كراي تاعي سؤالك ودي أما لوجا جوابي كرو إن أسفانو بأم باش علان لعانو si aad nooga shaafidid haddii buuf scan iyo paranoia puntilla intaanu warayo anigu hadaan leedahay adeerado raali hadaan leedahay genetically baan immune ku nahay waxaan hada taariikhdu taas bembe yaani taariikh aan asago bullet proof qabo la fiisa kala soo qararay oo assassination ka baqay bu badani of all people deni wa hypothetical ka wax weeye aniga igu la waalan weeye waali weeye saanu arko een waxyaab badan waa hypothetical waxa iska sheegi kara laakiin een meeshaas intuu deni tago buu intii la doorto oo intuu tartamo oo la doorto oo madax ka noqdo waxa maya hatooda hypothetical code crazy gaan looda sheekh shariif oo abgala ba aan laga yaabin inuu waxba ka noqdo maxaa dhacay wuxuu ka degay meel garow la yiraahdo xitaa tel aviv aqtooda ka xun marka runta la soo sheego please كسر أول حاجة. الحاجة مشغول بالشكل دايته. If you have an investment تلاذة جرو كويا. هي أدوهن الساس كده مري كرين. When December وين أكتوبر كده بيا كان بيدرايا. ولا إيشان شقوق كسر عم بينقول إسا. Unless ترجعت له حسك بدلا. مركب if you have an investment تلاذة. هذا بفول تا دارتنا أونلاين حتى. wuxuu sheegay dadku wuxuu bari jiray sida la isaga ilaaliyo ila waagaas maxaa dhacay dambi waxa la yiri dambigaan hadaa rabtid adaa ku jaskareen hadii kale noo shaqee marka anigu waxa taas ma lahayn buu yiri assassination iyo waxa ay gaarisa marka isla Chicago joogay wuxuu iska noqday nin maarta iska maskixiyan aan filaneyn marka walaalkiis ba ka sheekeynay wuxuu yiri anaga gacanta ku hayna tan iyo waagii marka meel buu mari jiray buu yiri markuu meelaha soo soconayo wani weyn hadda 1969 ki waa waqti badan baa laga jooga marka wuxuu yiri bridge xaafada agteeda ku yaalo oo ilaa yaraantiis uu mari jiray buu iska tuuray waa dhintay saas marka noodku ka tagay buu wuxuu ahaa intaas oo sanadood baan ku soo noolaa sidaas kuma noolaan karo marka niyahow wuxuu ma ahan it's not even funny ma taqaanaa wax ma ahan ilaahay risaaqadeed halkaan lagama galiyo wax lagu faanana ma ahan Fred Hampton ha 21 years buu ahaa laakiin ninka ugu afdheer buu ahaa Black Panthers ka movie laga sameeyay anuu movieyaasha ma daawada laakiin waa arkay marka iska dhe saad moqto anyway let's move on wana galjiro Biden waa maqsad alhaji soo laftay alhaji soo dhow alhaji ha shekada anigu aad baan u ridiyay inkastoo la yiri kama hadli kartid wixii uu cada ka sheeya ما كمان هالين مدبذنا كمان هالين قلت عو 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 عبد الرحمن عو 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 لكن نين قد حكوتا عقنتا عيو دان وطا بولوتكس وحبك ما قالو سيلو سوسايتكي حقي إنا دمي أما هايستو وايو أوغا هاي normal met ka dibays laakin dawlad responsive idin ah oo options ka kala siisan oo atraahdan awood ay nu Soomaaliya ku bedelaan leenahay isku ka yageeyo kaalay la dirna dawladda dhexe maya normal met ka na dibay waxba nooga baaqanaye aan iska muraajano qadiyada weyn iyo morality ka Soomaaliyana waxba naga ma gelin hadhow haday dib dhacdana
Soomaalidu meeshii ka gashaan ka galeena haduu cirku soo dubo maya halkaan waxa yaala resources iyo lacag iyo maal iyo petrol iyo kaluun you know what little Switzerland baan ka dhalin karnaa Puntland ilaan Soomaaliya naga diid wanaagiye saddexdaas option hadaydan dawladdiina ka keenin karin waxaan qabaa sababta dawladda dhexula dagaalamsiin waa khaldantii waayo taasna wanaag bay u diidan tahay Soomaaliyo dhan tan wanaag bay u diidatay Puntland maxaa ku kala jicishin marka wamaad santay adeer gali Umar Shire oo waxa dawladdi wali ahabna waa soo galay wa jacnaan lahayn Umarna kor soo fuulo ee jawaabi maayo Umar aha waa may waa ma aamin sanay dawladda Puntland inuu iga xigo may waan ogahay ee ka jawaabi maayo waan ogahay waa ogahay risigaa xigin laakiin waa jacnaan lahayn su'aalaha qaybta si bay dadka kala aad ka horgeynaysa aniga iga horgeynayso Umar Shire wa oo dawladda federaalka masuulka ah masuuliyada qaado adigu u tag haduu guriga ilmihi iyo ciyaalka haday kala xanaaqaan oo qof walba uu yiraahdo aniga hal ii yimaado waa inay qolada tanaa soo shaamar tanan Puntland dooddeedo warqaday ku qortay waxay tiri anigu dastuurki wadada loo maray meesha loo maray arintii Soomaaliland ergigan loo magacaabay sax ma aha dastuurki kuma cadda baarlamaanka dhexdiisa qayb waxay kale dahay waa dal gaar ah federaalku sidee wax u soo markii la yiraahdo dalkan hore loo dhaqaajinayaa hore loo soconaa waa guuleysanay xaggaan u soconaa waa boodeynaa waa baalkeenina taraf kale laga fiirinayaa marka dalkan xagee ka yimid baa la xagee u maraya sida wax ma ino ku socon karaan different lama marka hadda goorma la soo kala wareegaya doorashada aaleeda ay looma joojinayo Cabdiraxmaan Puntland looma joojinayo waaba laga socon karaa markii la gaaro waa la soo wada fiirinaa ku hadda xamar jooga oo federaalka xilku ka dhamaanayo iyo ku isteediyada kala ah iyo siyaasiyintii waa la isfiirina furnaa wax galo dhaqaaqa marka hore loo socona ilaa wax diyaarsan ma jiraan institution diyaarsan ma jiraan doorashooyin iyo wax heshiis lagu yahay ma jiraan inta isla joogta ee hadda dastuurka wada wada wax ay heshiis ku yihiin oo shaqo dawladeed ay wada wadaan ma jirto macnihi waa wada inoo wada batulqsi ni walba ma rabo inuu xisa laga jaro marka Puntland ma waxa aan rabnaa inay inta ka qayb gasho hadhowna marka la isu soo jeejeesado la yiraahdo doorasho marka timaadana kaliya ayaan anfacaysan islay aragtideeda wala oo macnaha dalko dhana u talisa maxaa yeelay baarlamaan baarlamaan waa baysar maamul goboladeedan macnaha waxaan ka wada waa laga socodlaayaa kulli aragtideeda markaan fiiriyo kale maxaa yeelay marba dhinaca loo socdaa qof walba macnaha gooni u socdaa dowlad dowlad maba naga karna islay marka adduunkan hadda colaado badan ka socod sida hadda u jeedid Ethiopia waan haminaysa dagaalka hadda Ruushka iyo Ukraine waa u jeeda lafta kooda macnaha qofba qofku ku dhow yahay hadii uu fursad keeno waa ka qaadanaya marka aniga waxaan jeclaanahay kulli Soomaaliya mida hal taliyo mida hal madaxweyne hal ra'iisul wasaare iyo golo wasiir iyo macnaha gudoomiyeyaal gobol oo ilaa heer macnaha degmo ay sameeyeen xataa qofka deegaankiisa u tariyo dhimana hadii uu Puntland ka soo jeedo Puntland u taliyo Baydhab u taliyo doorro laakiin ugu yaraan macnaha maamul yar oo macquul khilaafka naga yaray ka saam kulli aan jeclaanahay laakiin darris haddu waa lagu daaray laakiin hadii qof warbira Baydhab hadii aan caalamkan la xariira ay Puntland tiraa caalamkan la xariira baraadir ay tiraado marka ma garan karo kulli meel isugu imaan karo kulli dadka hadan badanaa hadii isbeeshada ku sheekeen waa dad qurbi joogo inta badan arkeen nidaam qurux badan oo kala dambeyn leh isku toosan waa arkeen laakiin markii gudaha ka sheekeenayaan kulli waa la yaab kulli qof dhalinyaraha oo hadan macnaha 40 sano aan gaarin oo qurbaha ku barbaaray hadana qabiilka aaminsanaa baad hadan meelaha ku badan balakin that is the problem oo hadan kulli oo nagu soo siyaada asleeta maxaa yeelay Soomaali oo Masar Ethiopia Kenya Djibouti Carabaha Turki iyo meel ay la tagen maray meel la isaga iman karo macquul aan hadda waxa aad ila ficnaaleed laakin hal mid iyo hal nidaam ee dadkan ay is aaminaan for example aan tagido kale in la is dhiiba fiican oo la fudeeyo laakin hadii kale tan kale lagu daa maxamed oo kugu soo celiyo walaalkay abu waa waa fiican ta abu waxa uu maleeyay waa ma aniga hadda hadda ku yiraahdo ka waram space ka intii aad joogtay noloshaada space sida aad furanaysay isku waxba dhacdaa moqta waxuu ma baa ogolahay waa anaa kaaga markaantii ha marka aniga intaan ku soo celiyo dhib ma lahayn waxaan rabaa inaan fahmo waan ugu soo celinayaa okay warma waxaan u baahanahay si dhaba inay wax u socdaan oo la doodo oo dooda ninka qabaahi
ورقد ku qoro oo la yiraahdo qodobka iyo qodobka iyo qodobka saaxiibnimada halka iyo halka iyo halka laga jiho halka laga dhaqaaqo mise waxaan rabnaa kii xanaaqada inuu qeyliyo heshiiskoodan uu qeylan noqdo la yiraahdo kadibna waxa way heshiyeen maanta way istagaaleen aniga taa ma qaba in meel inaga jeesin taas aan oranayo kaba ama sin هل هشيو دني وامقينها حيبا مرول بواحناقسين ربنا الدولة ده هلا مش قيان دولة كسبناك يا قلدن لو جو جن مهيو أسوس عطى معنه فيري ويلك عن مارتي حين داب كدني كتشرين أما كه كم الحين أما مارتي إيش يقرق عشان يسوي وتن كم الحين ربنا ترى مانتا أما قال كعيشوا أما قروا شوا أما مارتي بوساسش شوا أما علولو شوا أما النهر بنتفان كم ركيد حلو إسحستان ومارت أي شيء وحياةها عن مارت دول إني ماذا يو حياةها قلبي يا كل شيء كيسنا عيان أنا رد دفاع عن على سوور ديس نجدا يا أخي فيني دلك على كلي ولا عش على كلي نكلي سكي أنت كل ما عارض قفكو فيري أنا جو حن كهلنا وابو بهلا قف أو هلك إستاجو ده قفكو بلا أنا كهلا يا كم دعوينا كهلا وأنا دلها جهرت إستاجو كان إستاجو ترى هذا وحن يوحن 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 وبريك هذا وتعسوم لكن أمسينا ترى مسح ما أعرفه أفكر دونا تاس أفكر دونا ما ينقلي أفكر دونا زكي محافظ ميركا وصل هنا دولة محافظ وار أقول مقطع دولة زكي محافظ وارقته أنا قلنا حدر أنت يا ريدان كاتجيس والله العظيم I know who you are وعرفت معارض يمشي كارليس صباح كرنا معارض أنا من أول ما ينن general question رادينا أنا معارض عند معارض أنا يعني مايا ساو يساكم باريس مصمينيس يمشي كف كريس وحلق أحد قالوا سؤال جنرالي وس أنت هاي إن إيسن النبر إيسن دولة فدرال كوستا يكرن ولا سياسة أي بي كدو ديان وحن اللي يهين نوحن ربنا سيستم كلو أوديت أه إن أن داركت الوول بنك وقد بنا دين ود أس داركت The only issue حواي couple years ago that could have been done. For the last 18 months, coming to HIBC, the Merkeloso Dwali, one of the signatures, let's say the Dolid Federaka Kamedahid, BWC, the Pricewaterhouse, and they audit Somayan, the Bumbi Sojir Tasi, and IMF Tana, a single entity, a Latin Karayan, Dolid Federaka Musul Ugata, budget supporters, and they audit Kulusamay Aida Isomaran, a Merka, one Halmer audit General Kusulugubi. Tasso Amarko Hikene is Amarka. إن قانتا دوردو أي سي بلارن إن يكون قبضة شو ee corporations ka xakamayda marka waxa la badan soo jireen aha oo arimaha dastuurka kamida dastuurka deskaro goon ee hadda kalfadhiga labaad xor lagu dhameystiro ee resource sharing ku kale waxa la rabaa adigu basically sticked weeyaan ee siyaasadda u socoto arintii loo joojin madii waxa endorsement ku sameeyay duukii UNK school transfer horgeey inal ku ama federaalka lagu amaanay noqoto loo joojin hadana mandate looga dhigay they have to continue to sell that idea or and I see so that because I guess they know something we don't know. Marka Neil, the car she saw Gallo had the anything could happen, and we don't know why. Marka Hoba Hanai, Mamulota Gara or Buntland, you do the federal car, Hafiz Gara, Wahalis Kohayo, or the Sturka, you do the federal key, Butla Wahakadahaya, Wahalu Bahayala, the Maestro,
وحماشاس دودها يو نيغوشيشن تيم او كوساليسن ارمها فدراليجا ان لهالو مهيم وي سو تاس وحي السبب يسا مكينيسا ان اي ماشا كبحد او تدكون ان اوغادان وحا خلاف والاسكوهيستو هدين ارمها شخصيتهاي ارمها فدرالتهاي مركزتو حان عرقنا دولدها يفدرالك دولد بنتلان واسقبصدان marka pointyada la isku haysto waxaan odhan inay meel ku qorantahay koox gaar ah iyo xafiis gaar ah iyo group gaar ah oo loo xilsaaro inay shirarkaas ka qayb galaan wada hadalada Puntland uga qayb galaan doodaha ka qayb galaan dastuurka dhameystirka xataa Soomaaliya ki jira waa in gudi gaar ah oo Puntland ay xafiis gaar ah budget gaar ah leh loo sameeyo iyo la yaqaano yebel dad dastuurka yaqaana federalismka yaqaana nidaamka yaqaana doodaha yaqaana waxa la isku haystana yaqaana dastuurka Puntland yaqaana ka Soomaaliya waxa laga dhameystirayna yaqaano la yaqaano xafiisna leh in loo sameeyo number 1 taas waxa u baahan tahay Puntland in laga shaqeeyo number 2 waxa soo hartay in the meantime inta adduunka sidaan u socdo ee dawladda Puntland mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay in ay si dawlad madax banaan u shaqeyso because hadda waxaan aragnaa dawladnimada dibina u laabato adiga markii ima sugeysid intaas hadii dhanka kale cosmis baa la wada fadhiya adiga hadda diyaarso dadkii miiska geeskan ku fariisan lahaa geeska kale cid soo fariisaneysa oo markaas de Soomaaliba wax la leenahay qayb ka midnahay hadii san diyaar ahayn oo laga yaabo 20 sano 30 sano 40 sano ilaahay baa og markii soo fariisan doonaan miyaa sugeysa adiga markaa may number 1 dad baa diyaarinaysa miiskaas fariista doodaha federaalka ee nidaamkaas qayb ka ah xafiis dhan baa diyaarsan budgetkiisa la toobaran dad loo toobaro doodaha gala dadka xataa la wadaaga dadkaas ay jiritaanka ee Puntland iyo dadkeeda ku hayaan marka waxa moodaa xogaa in aan weli aan rabno an attachment yani dadku markay kala tagaan oo xiriirkoodi ay kala tagaan qof waxa laga yaabaa labada dhinac inuu ka samri waayo oo markasta ma aragtay uu ka sheekeyo oo ma taqaana oo ay usan ka qoonsan waligiis an anaga waana la mise anigu sharciyan hadaan kuula hadlo waa laga gooyay Puntland sharciyan constitutionally dawladda federaalka Soomaaliya een qofkii diidaya iyo qofkii inkiraya oo iska dhigay inuu asagu intuu ka xanaaqay ka tagay waa laakiin sharciyan siyaasiyan ma aha ya siyaasaduna waa ku xigtaaba laakiin sharciyan waa laga gooyay waa la cayriyay marka een qof een sidee loo een wili waxa moodaa mindsetkan inuu marayo maxaan loo la hadli waayay marna iyagii qoladii ku cayrisaa caays la caayayo oo wax laga sheegayo oo la faaleynayo waxbana inay bedelaysaa anigu u maleynmayo waxa confusion kibe ka tirtumaysaa iyo haddii waxaan sheegayo state of suspense wax aan xaggan ahayn oo meel dhexe ka dhusha halkaas ka daldalan halkaas ka soo daldalan sidaas oo kala weeye marka idinka dadkiina wax garadka ee hoggaamiyasha waxa la idinka baahan yahay dadkii inna oran xamar yani albaabkan kasoo xiranayna oo waxba ku darsanayna waa isku filanayna waa isku wadaali kartaa laakiin waana kamidnahay wax cad oo yani dadku caadiga ay fahmi karaan waday doodan hadii wax yar ka hada present ah wadada lagu wareejiyo cash trap baan oo bulandar hadanahay we need infrastructure lacagaha naga xiran dadkan garacad oo in la dhaqaajiyo الودوين كلا دسي دالك نسكو حالي عبد الرحمن أدقوا رالي نين هاد الدولة مشتغية نغتغي وفاكا سليون مايا حما مقعيسي وحما لكن واني دولة أفكادي حيوان كايشة ينصوق بتير مايا حيوان ما هانا ماشا نمبر اسبالغا اللي ياي ما اين عمنا قابتين بقصو الرغي وحتى عيالك نترشكو دي لون دي دي بيندو 2.0 لغوسم إن لغوسم إلا ربي مس إنا مس حالة دودو ماشو قصوغان تاعي soo soo nooshay inta aanu kuma warqabnay xaaladu waxa weeye buu yiri ciyaalku waxay raadaan oran jireen waagi hore hadda ma waqaan balli baa lagu tilmaami karaa marka Somali standards wax lagu cabiro marka adiguna taada waa tii official ka dadka gudisan tahay you got have some receipts I guess inta sarabina duraa kusoo xulay wazir hangan kenaya mar dhaw wazir hangan wasaaradda maaliyadda Abdullah space ka sonniki ma ahan yiri ana cunu qabtay ku soo rogay ana cunu qabtay ku soo rogay oo nin sonniki yiri ma ahan dadka aad sheegaysid ee dawladda federaalka ah maay wasiir weeyde wasiir buu maay wasiir ma aan doonayn waab la dilay aan maqlay anoo qaloo aan sooga oo xagaas iyo wardheer u socda marka
ما حدك بكم نك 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 دلي هرت حقك سو شيء ذا وقعن قاضي ما حدك هدي هدو رير دولة ياي ونختار لوكل محيا وأفتح ما إذا لك حدك بكم قناة أو كي من هذا ما حدك بكم قناة ذي وأبن هاي ما حدك بكم قناة نك ما هنك يعني من عرق سو تجي تدكو ما سؤال واحد ديني نبلش كم يا وحيو كراح يو مقتل ولا كراح معها وحال ولاي وحني وحني واحد عند هذا كو أركيس بالولاي معها وحني كمان أهل نكرت أنا قط كلايمت أنا قط هيلث كير أنا قط لعن إيست كنا وحاي وفي عند هاي هدر شانس ولا ده هاي وحوي وريل أسيت ريل فال ماشي خلاه ملحن خلاه وأنا كل لعن لوس صدري ولاي لعن بنسي ووحلا قريب بينه ماشي أنا ودي إندستري واسمع كناي ماشي وريسن بسوا صعدة ريسد كصوص على وحوية وروح الحارانت عن بنت الله قري عالم كم قادر يدي إيسترمان وحن بنت عن ما قادر يدي دريفيدوس كان لعكن بن بن ماركت كي ور واحد قالت هذا كويس مية بس عيدهن برودكت بن سمي بن بنا ورقده أول تريد غرين كرو وح وحوي واحد عالم كم وح خطر جلني وعندو حلية هاي عندو حلية هاي جاي focus on your tulo that's the way to go that's how you pressure the gobel you have to be there you have to invest there you have a chance there so I would say that luqbaan oo ku soo maxamed oo salaam ku leey geljir oo naga maqan yahay mar salaam geljirna wa salaama iyo aqiyaad kor saaran deeq binaari iyo kan baydari mustafa kulli والله أنا كريه هذا هو أنا برنامج كان هذا ليه قال جل أشكو توريشين سو ما أدري والله كان 1991 الله يهدوك معناها والله إذا بس صعبة والله الشراء والله الشيء أنا أنت إذا قلت كأمي سو جل لكن معناها دولة دحى أسم ترالا بسني هو MVD hashtag not one inch not one inch you seen that they went from not one inch to إلى أبكيس حل مالين حال مالين ما هو حسم الرومايسون حال مال وانسكن الرومايسون لما أنا غير قادم they went from one not one inch to negotiations with شباب إثيوبيا مع قطع سيسفاير ربان هذا of course هذا أي شباب هذا ماركان وقت هذا بطلان بواركان I'm dead but MOU والله سومالان they don't got good politicians bro they don't know how to even make a deal and it You know how I knew from day one the legal team and what Hassan was bullshit? They got Edna Adden. I don't know, man. they got a wet nurse back at a woman that helps a woman giving birth at the negotiation table. Yeah, a wet nurse is going to help with trade. Yeah, but this woman is a bit different, you know. She's a bit different. calanka Soomaaliya la isku mar raacsan oo goboladii ma la inkirayaa ma la baalkeenaya federaalka laftigiisa baalki baa ka taagan haday xaaladu maara shaxshaxay noo tahay 20 sano from 2000 key la 2024 years iska ma na daba wareegneen oo wali barteen imaana taagneen wali dankeeno amni uma baahnaadeen oo ciidamo ajaanib ee lama joog waxa soo dhumo hadii ay xaaladu shaxshaxay noo tahay moqt marka waxa shaxshaxay noo ama jiraan wax badan baa jira waddanku wax badan buu baahan yahay in la inkiro ma aha shaqo badan la iska raba marka caqabadaha iyo sida halka from now on aniga waxaan jeclaa xal in la raadiyo mar xal hadda bartaan taaganahay maxaa xal u baahan maxaa la qaban kara ani meelahaas inaan ka sii sheekaysano baan jeclaan lahaa imaam iyo akhaar ka maya hadda inoo saxan maxaa xal ha deeq hadda UK salaat right I was there for Hizb al-Hajar reform or nikan dhaha Nigel Farage leeyahay Nigel Farage wanin maga said okay very Hawaii right wing why I in this kind of nikan Francisco the page mark maga na la pong right maga na zero maga said view go the leeyhin
and they stuck to it. Because they're Britain, they're white, because they're Anglo-Saxon, Judeo-Christian, because his guys, and then because they had the BBC was good, the BBC was good, because they said the BBC Channel 4, undercover, because they نيك ندك اشي خينا حس بلاس او كارلاي مدوغ وا قشن ريشي تسونا كنك ريز ادي حقدر نقول اسا موقتا مركا واي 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 طب يا رب ماشي وكنت انت موقتا على كل ما على كل في عم بغرتي سعودي فانما ايو ان سمدون ايو عبد الساق ونواتو الو عبد الساق يا شكد دمبيان ادبل ودي مركا هورتا نيو بروبلم كان انا حي ما اهم ما مرددا هو بروبلم وحي صوت البرلمان كا او شقيني وأينو أقولن شيء هذا أقل سري أقل هو سري يجانا صدور يجينا شقدي وما أقوله what's going on حقل وصله يا الله الله مبارلا ما شقدي لود دايا بس ما من قبل كمان لود دايا ما من قبل كمان دوا وينو أقوله ينو مبارلا مبارلا برهور أنت وين مبارلا ما كان محيو نو قمانية أبي الله ربي الله شقدي أو شقص أو عبشت أقل كيل كي هاي ما من قبل هذا أقل سري وينو كل غضا لود عدة قبل بدنا ما هذا قبل سري ليه بدنا واحد قبل ولا كار بدنا مكاميس لكن هدي إذا هذا بدنا ما مغنى ما تشوف بلا ما مغنى فتود ما مغنى ولقد سعر ما استد برا ما كنا عقل ما مر مرك أنا جا نبغى تلدني لو ما أركو وما أركو حاس الشيخ وحنو أركا برا أي صوت أرتين هشقيو فتيد وأنك شقني سوماليا that's why ما إنه إن حلوه مر وربنا وإنت برا ما أنك ونا شقيني بينو عمريا من نو عمريا إتلو بس ريال ummada Soomaaliyeed jireen ila nabi aadam birigii la abuuray way jireen een waligoodna hal nation oo hal qaran ma aysan noqon qabiilo bay kala ahaan jireen een qaar een suldaano qaar boqortooyo qaar waxna caasabay ahaayeen laakiin dhibaatoodu wax weeye een nimankii gumaystaha ayaa yiraahday wadan Soomaaliya la yiraahdo ayaanu idin sameeyneynaayo isxakuma oo mataqaanay wax su'aal naga weynayeen oo xireen marka wax macquul ah ma aha Soomaaliyeena macnaheedu intay hal qaran ku midowdo sameysato wax dhici kara ma aha adiga walaa ilmahaaga ilmihiisa ilmihiisa kale toobnaad ayaan arintaas arkayn oo taas waa xaqiiq janiska kiri oo noobanaan ayaa wuxuu yahay sida arabaha khaliijko kale to inaan u noolaano oo wadamo yar yar hadda iska noqon lahayn oo saas ku fahmi lahayn ama wax confederation ma laha wax noocaasa oo dawladda yar yar oo isku tagtay hadaan noqono markaasna laga yaabo in walba maamulkiisa uu madax banaan yahay taasna waa macquul oo hadii la rabo jiritaanka Soomaaliyeed in la ilaaliyo laakiin waxa xaqiiqa Soomaaliyeenaysan ismaamuli karin taasna waxay ahayd milil khabaar ku doodi jiray 800 markii la qaybinayay Afrikada oo gumaysto qaybsanayay ay wax dhahay waxaan waa qabaayil naga mid ah way Itoobiya ay hoos aadaan taasuna xaqiiq bay ahayd runtii waxa weeye dadka Soomaaliyeed saga suu dhigay ma aysan hayno Itoobiya waligeed nimayn gumaysan waana dagaal jirnay laakiin waxa xaqiiqa inaysan Soomaalidu lahayn fishin ahayn ay isku dhex maamulaan laakiin ummadaha kale markay ku hoos nool yihiin sharciyada way hoggaansamaan qadamo botolqso waa aqdamo waa aqdamash taas wadaas walaal ab Soomaali ku adka aqdamasho iyo ku darsadaan iyo yabaarasho iyo waxa arkaa Cabdirsaaq mar walba leeyahay naga daahadan luqadan af Soomaaligan hadda waa ma sha Allah aqdamasho nafskeedu la garan waay miya waa meshi waa in Cabdirsaaq waa in Cabdirsaasan nin aqdamo Frenchiya saaso kale miya waa kala labo khidam iyo aqdamo waa kala labo batalaqsi biya batalaq ragal sidii hagaashay badadan garan oo iska baqbaqsan tahay oo meel iska dhagashay balash balash la waay batalaq balash balash la ها لكن عاد characterization كي أو متقن generalization كها سؤال وين بقى كقبا أنا وها وفهم يا وها أتساس بودي جسد لكن أنا ما ودي ما أنا ما دم يا هذا رادع حتى كل ميل باس يو واحد كريدي سا سركازم يو فورد my favorite word nowadays هو إيه is كنقن منهن and laba kalmood baan nimanka ka baxay oo goor aan kalmada ka maqlay laba kalmood 18 times ka maqlay hada waaba ma bujin karabe en laba isku dhaqan ma nihin iyo waxaan ka bartay nabadgelyadeena ilaashada labaduba waa laba marka dadba wax ay ugu yiraahdeen kalmadii dooxa ku amray joogis bay ka rabtaa ma fahmin miya uliga maarak xamar joogis bay ka rabtaa waxa ma arkay dadkaas aniga waxba naga dhaxeeyaan shaqo shaqadeena ma isku mana mashquuliyaan ugu maba aqaan ba
نين كوبي براين لورنت ربا نين كلاه ساقون استارها ألان عايبرس لورنت ربا لويدية موقتا ماركا لابد وو كوينا كاسي سندي منو حد أنا قولت ويل يرون واحد كران كتن اللي يراد حسبي هذا واحد كران كان هو السير هذا أفر والسير واللوغو تل الدليبري أيا لقدك الدعوة كوي عران واحد كم إذا سغيت قشال واحد كم إذا نين واحد نين كلاه والسير دولست أبتك وابل أفر إنك وزير كدك وأول ده all you name the وزير هذا كوا مالي هذا وزير كم لبعد ما you name even وزير كعنا but yeah that clock you is كل هذا بنت successful ماشاء الله وهاي وعاد بربر ده جايز حاجاته ما هي هذا وهو بدن دلني يرانا وقولها هدن وها كبر يويل مرجع حاجات دلني يرانا كوهاي هاي ستة يا وين that كدع ده وين وحكش وحك أجلس مياشة نشني صدق all what way marka wax yaala badan aad hadda iswayd wax maada wasaar dulka deesan badisan maartay soo inay maaragtay soo inay maaragtay meelo badan soo marto soo ma wax yaala badan ku hesho tan kale wax weeye maxaad isleeday waxa ugu wanaagsan kara dani caawada hadda dani ahaan lahayd caawada ku jir lahayd maxaa qaadan lahayd go'aan noocay ah ana waxa oran lahaa imaaraadkan tu u tagaa waxa oran lahaa dahabkan kaala daldalo give me more money to next couple years hasan shaqo haray Let me live next couple of years. Budget, all we need Hawaii is budgetary support on in the you know couple hundred million dollars on sea. In the color maybe we can come up with the Kalaya Shakaya. Marka Dutka Shaab Kana Hadi Labadio or taxation ka spectrum kalapalario. Maybe Hawaii out of desperation or halagayaba, something good might come out of it. But it needs the right the leadership in Guanka Gara. Halagayaba because the way out moral bo Hawaii to pay for your own way. That's the way out. Marka billan aw Soomaali way ku horeysay budgetkan wuxuu aha all other maamul goboleed budgetkan oo isku dara keenna twice as much aha. In waxaan halku kabeena more behe oo international community lagu kabeysay especially African development world bank grants was dad ku loo ma qaatad free money behe all you have to do do few things wana certain way in our dance kare sidwa marka wuxuu odan desbara loo dhig desbara loo dhigtay You got to come up with something. I mean, it's just a loss of nature. Something has to be. It's not easy, sir. Like, you know, we have to sit down. Had the budget below over 200 million baht, which is in a schedule. Then, you know, it could be over 400 million, which is the right 376 million baht, 23. If you ask me, waa sax maxayle meeshii Soomaali qaabkii u deganta waa naqaana dad Soomaaliyeed oo meel degan oo deegaankooda ahay ayaa maamul asaga sheeganay inuu u taliyo oo hadana qabiilaysan ayaa u yimid jawaabta ee budlaan ka bixisana waa iska cad laakiin hadda macnaha meesha dhigtaana waa iga duwanta laakiin macnaha dadka sidii hubku u haysteen ayay u aadeen laakiin ujeedka aan kala hayaa anigu wuxuu ahaa nidaam ahaanta oo 324 sano u dhisan waa wasiirka maaliyadda oo dakada boosaaso lacagta uga keenay maamulka joogo iyo shaqaalaha uu ku kala bixiyo marka aan ku dhahay waxaan ula jeedaa laakiin ciidanka 324 sano meesha oo maamulka dhisan yahay oo booliska data lahayn oo macnaha la dhahay laakiin 113 ya tahay 114 ku wixii 117 ku wixii waxay ku tusinaysaa macnaha laakiin waxa la sheegayo dhisan oo macnaha oo ama hadda umada kale aan la heshi karin macnaha wax weyn oo hadda dhisan oo maamulo objective loo dhameystiray horta meesha ma weeyaan laba waxaana xaqiiqo ah laakiin muwiliga ma tagtaadi ana information link ah ma tagtay dadka Soomaaliyeed macnaha waxaan ku wada information link ah waxaan kugu cadeynaya laakiin qaabka Soomaaliya meel kasta aad tagto anada xamar aan deganahay qaabka loo hubiyeen waa aqaan dawladda farmaajo xamar joogto iyo xasin joog dad baa hubiyeen oo meel degan waa joog oo ay dawladdu walba ugu dhageey kibaa xaq jiray aad waxaan kugu mahadcelinay inaad iga soo dhaxgelin ya khayr taalka dhamaantii ku jirto waan salaam aleekum salaam ya su'aal ku diinaya Mustafa daral ka taa haddii kale su'aal aad dhagway all the questions you guys have now more than happy to. thank you my friend ha leo dual track policy budland way ahead wax ma ka yeesa taariikhda sidii dual track policy budland loo hoos saaray waxa ma ka heysaa madaxweynaha joogay xilli laga
laga qaaday hadda warbixin laga seen karto hadii dual track Puntland and even hatta you know dad rag badan baa ku jiray oo haatan aan magacaabi karno waqtigii Cabdulla Cali Gaasbe ahayd wasiir ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kasoo noqday sharar lagu galay waxa jirtay Ingiriiska iyo Abliftan Turkiga inay Ingiriiska ahaayeen markii dual track gas dib loo celinayay in oorar dawladnimadii iyo in maaragtay caalamka la tuso Cabdulla Cali Gaasbe oo ra'iisul wasaaraha kasoo noqday Soomaaliya Puntland madaxweyne ka noqday as a personal staff even Daniya Xaseed Cabdulla Dani wasaaradda qorsheyntu iyo was part of it Sayid Abdullah Dani haddu xudha hal waxaan ka shalaayo waxa kamid ah some of his close friends and in Abriga's dual track gas lab la kacayo aan ku bixay ku celinay Puntland aan martiyado wadanka saddex wax loo kala qaybsado inaan dawladnimadii iyo soo dhawaatayo dual track gas aan xamar geynay awoodaas oo haddana dhibaatan ku noqotay in mashruucii horumarkii Puntland lagu horistaago la siyaasadeed iyo rag badan baa amar ku jiray Cabdulla Cali Gaasbe ku jiray Sayid Abdullah Dani gaana qayb ka ah dad badan oo markaas iyagu meelahaas joogen oo ree Puntland ah aan markaas iyagu dib u celiyay dual track gas waa xilgi madaxweynaha aadan ninkii odayga Cabdulla Soomaa ha ha waa maasantahay baadwe Sayid Abdulla oo shalabada ka soo wanaagsan xanada kan intaana waxa ka dareemay oo idin proofing xilgi karoonus xilgi halka shariicda waxa la naga joogay mushaharka Puntland intee xil aan jiray intee wasiirad intee agaasimaa maanta intee askariga sidaatan saddex boqol iyo samti hagaasimaha wuxuu qaaday 800 oo kun iyo 200 boo wasiirku 3 kun iyo 500 boo 3 kun shalay waxba ka maqlaa inay yeeyeen hal noo kordhiyo mushaharka aan kororsanayna baarlamaanka hadalka ka sii maqlaa 3 kun ka bad harano iyaga malaha isbu marka dismayaasha socon bariijada socon waxaan ku raadaa ciyaalasha meel kasta halka socda marka dagaaladan ku waxaan dagaal galay waxaan oo aan boqolkii 25% lanaga sabo saddexdii oo dambeysay hadba August bay Puntland oo dhan kulaheed markaa waxaas wax idin cadeynay inay isku filayday hore u socod ayaa idin that's why hadda waxa la report la bixiyay toddobaadkii cusub socda waxa weeye 5 sano wixii la qabtay wixii qabsoomi waay haddana 5 sano dawladda federaalka waxa aan ku haysto inaan anigu aqaano iyo wixii aan dhistay sida loo difaacdo inaan aqaano baa muhiim ah adigana waxa aan ku balanay waa federaal sida aan wax u dhistay stage-ka aan soo gaaray ciidamo doorashooyin kuryaal deegan aan ka hadlayaa anigu stage-ka imow oo ku mashquul maya anigii baba waxa ay leedahay maxay u doodayaan waxooda u difaacanayaan stage-kooda ugu doodayaan bar dastuurka saameynta uu ku yeelanayaa ugu doodayaan anigii ba ina doodaysa marka Luqmaano in la isfahmaa waxay ka horreysaa in la sheekeysto waa ka baxay maxamed walaal maxamed waa maasha inta badan kulli nin waaye arag oo si degan u jawaabaa tahay kulli aan qof walba aragtiisa ka hadlaya maxamed mar walba qof walba macnaha gurigiisa khaaska ah oo ama deegaanka uu ka soo jeedo baahiyihiisa gaarka ah ama waxa uu horumaray waa sax ama waa ku faani kara ama waa si horumarsan kara I agree waa kugu raacsana maamuladana maamulo idin ka dambeeyay waay maxamed oo sidaan hadda la socono igana hadda macnahaana qaadkii ay ku jiraan oo matalan for example qaybaha hadda qaar oo kale idinka agaan oo kale waa doorashada kulli isku day badan waa sameeyeen laakiin mar dhameystiran laakiin waxaan ula jeedaa hadda laakiin hadda galmudug oo kale inta badan nabad way haystaan iyaga laftakooda Hirshabeelle waxa moodaa wax yar inuu kobac u baahan yahay laakiin deegaanada hadda oo galmudug oo kale hadda caasimada meesha ay fadhiid ama dhulkan calaadaha naqato ama dhulkan kale qaybna shabaab yar oo ugu jira laakiin waa dhul xoog hadda yar degan oo macnaha isu socodkiisa uu fiican yahay stage-ka doorashooyinka waa iska iman doona laakiin maxamed waxa la iska rabaa waxa taa walaalkii si guul wada jira loo gaaro oo waxa adiga aad samaysato hore u samaysato ku qaaskana ay ama hore uu kacaan ama wax ugu siyaasad hadda meesha Soomaali ay fadhid inaan member ka naqato oo ma taqaanaa si kastaa u tusaaleeyay wasiirka waxaan ku yiri war hadaan hilib gado oo maalin kasta kun qof ay tiraahdo ninkaani hilib wuxuu gadaa een khinziir buu ku gadaa aniguna aan hilib ari iyo lo iyo geel aan gado xalaal ah een haddii dadku taasay rumaysanayaa final anaan iska aamuso inta hata waa ku faansiin waay marka een dagaalkaas iyo propagandadaas iyo verification kaas waxaan u baahanahay een Joseph Goebbels oo kala u baahanahay hadda waqtigan lagu jiro to survive ninkii Hitler propaganda uu sameeyay buugii COPD aan dadka u dir jiray anigu marka
مكولاتهاي أرنتاس إن أن استغني منه أو وزير كنا أنو كنتيد نكا كوميونيكيشن كوقابل سنة أنو كنتيد يعني وا أنا هو ويلكا محل هذا إن نكاس ما نود ما تفيه كاركي أول واحد نقبل نيم وينه أضيعه أو في منطقةنا الدنيا وياه لو واحد ندوم كيسيدو يهيو أنا لسعون وحل هذا ها طبراني ها وحابل هو ما قدر هاد سوين مركا انتاس من اسحان من نوغو سمين كرتا ما يعقوب ما هن وزير كان درر بان كالده يا بان ويدية سنت كي هوري مارك داد كي بي انيقى ويدية واحن كوير ورني مانكا ان كامبين كو دي حتى داد كارسين واي و انتا قران واي ان اي وجد ودن اي داد يا ان اي براند كاس دفاعان ايو ان اي استراتيجية دي بالسي ايو كي اشان ايو كاونتر ناراتيف ايو كاونتر بروباقاندا ايو باكسو يسان بان كويري ايغونا حزبغو دي كا باي يعني با باي سيريه سي وحي قبتين شيق وايون حتى صغر وايون سوشل ميديا تصوري وايون مركا ان وا وا انو كم داون وكله سبيشال حد دلينيرد مركي سو كعين اقونيانا نقدين جامعات كسو بحين اي وح فهمين اي دنيد يعني اي اركين وح دولنيمد اي تحاي دنيا يعني دنيد لا دخمان dalalkii kale arkeen sida wax u shaqeeyay nidaamka markay arkeen dhalinyarada reer Puntland badanaa waxay dareemaan in la khiyaanay ee wax oo haddii ilaa hadda ka bixinayo apology na ma arki wax qiranayna in ma aragti la khiyaanina een ma arki mid kale oo aan rabo in aan ku weydiin waxa waaye sida hadda u jeed Puntland iridii soo xirxiratay dad badan oo ma aragti goboladaas u dhashayna dibadaha waxay bilaabeen inay ku shirshiraan it looks like maaragtay wixii maamulka Hargeysa oo kale 3.2.0 oo kale yani in xildhibaanada rabo suuqa in laga soo qabsado so how arintaas sidee loogu hortegi karaa oo yani how can that be prevented adiga hadda yani maanta joog lehed meesha maamulkaas gacanta ku heeled sidee arimaha soo kale yani sidee loogu hortegi karaa and yeah iyo arinkan kala dhalinyarada sida dareemayaan ma fahamsantay laba su'aal aniga waan qabay hada siyaala kala duwan oo dadban baan maray laba iyo saddex waxaan uga maqlay soo aniga ay la jeedin geeljire balka maqal shakadaana generation dhalinyara oo dadkii naga horeeyay oo wax la yiraahdo siyaasiyinta Puntland elite ka Puntland hoggaamiyasha Puntland leadership ka Puntland odayaasha